Denk ein bisschen. Aber hau raus, denn hier ist der Turm. Aleikum salam. Aidu war. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. The man team Eid wanaag san baan idin leenahay. Ma lagu jiraa mana la maqlaya? Ahlan wa sahlan inaabti. Oh, fiican tahay. ما شاء الله والله خير كيف او انافتي خير انافتي يا ها نمعدك وياني من بدر سو دواده ها شي كيوي من ها هذا هو شو كلا كلا الى صادل هي اد بندين سلامني ولا انا مكو قبطي mana la maqlayaa codku waa sidee yaa waa ku dhameeyay kal hadda nimcooyin nimcadiganay u sii sheekay baldad ana la wareega bal la sii wareeg ciid mubaarak dhammaantiin ana ku sameeyay sagal ciid mubaarak baan dhulan dhammaan tayo asxaabtii sagal intaanu ka nahay matwal fareenka iyo inta kaleba waan salaamayna dhammaantiin ciid mubaarak baan dhulan nahay استعيد من سيديس ونسي ديني يا بل نوع اللغة هذا وبي رقاد ما انت صدقي سوي حيتين ما انت ودنك سوي أكسن إلهي نسي إساقا هو مامي ويأهات يمانتا سوانا أكسن عيدا دمانتين بقى daraabo ehel asxaab muslimiinta dhammaan soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan intii muslimiina intii xanuunsanaysay ee maxaan idhaahdaa ee ciidda ka qayb qaadan kari weyday waqtigu u saamixi waaye waxaan leenahay ilaahay ciiddan ciiddeeda caafimaad iyo bashbashi barwaaqahayd igla saalaxa ciyaarta nagadaallaakoonu ku jirnaay nimcooy bal ii waran waxaa timid shalay baa timid magaalada hargeysa dee ingiriiskii baa adiga ciyaaleeyey maystariyo waxaan ku yidhi waxaad ka dhigtay hargeysiyo gebilayo kale way baxday way soo gashay ma kuwar hel haddana way baxday haddana way soo gashay sagalay waddanku horta iska tuulay yarbu iska noqday imanka alla ilaha inaad ogtihiin kale mooyaane sax aad baanay falaayntadu isaga fudud yihiinoo adoo saaka ka baxay halkan ayaad habeenimidka ku hoyanaysa waa run adoo galabta ka soo baxay baad subaxa hore halkan ku soo hoyanaysa waa run markaa dhulkiiba sagalay imika aad bu isugu dhow yahay ha anigu man ciyaaleen wax kastaaba imika saasay isugu yihiin nimcooy bal fanaanadii iyo wariya maanta ishelay halkan saacadda laga bilaabay barnaamijkii salaamahaynu ka dhigaynaa waaye bal waxaad iiga sheekaysaa intii aad ciid soo ciidaysay ciiddii kugu xasuusta iyo qiimaha badnayd ee aad la soo kulanto ee aad aragto nimcooy bal iiga waran hadda horta ciidihii ciyaalnimadii oo dhani sagalay isugu ka mid bay ahaayeen midna mid kamay dhacayn laakiin waxaan ugu farxad badnaa ciidda xaqal ciidkeedu badan yahay ma garatahala bixiyo laakiin waxaan ka xumahay imanka xaqal ciidkiiba ma jiro maya xataa ciidba ku iman mayso dadkiiba magaalada lagu xagaafaya eega eega eegayo caruurtii xataa maaha caruurihii hore waa caruur doonaysa in khalaas sida dadka waaweyn u enjoy kareeyaan maanta magaalada wallaahi aad baan maanta horta inu wada ciidnay ciid qurux badan bay ahayd maasha allah waxay ka mid tahay ciidahaygii caruurnimadii iyo farxaddii oo kalead moodaa tan maanta anigii caruurtaydii iyo inagu si qurux badan baynu wada ciidnay halkaa dahab baa fadhida halkaa inankaygi nuux halkaa inantaydii dhaymond ayaa fadhiya iyo ayaalna fadhiya maanta markaa horta waxay tuulaba iigu noqoteen lasoo caradii dareemi weyday aan shaxalayuna aan kuli magaaladan jooga waxa weeyaan ciidaad aadeed horta degdeg iyo bilowgaysiisku markaa horta ciidihii hore ayaan maanta dib u xasuustay xagga bulshada markaan eego iyo dadka quruxdooda maasha allah laakiin waxaa igu cusbaa
هبلا يا ريرو قف من الموت وهذا نوع إنير هذا نوع قف وين قف وين مدمود أياد موتة وده إكسات الميك اب كاين فرصنا ميك اب كيسي واحد يسوي يقول يا بني مر كاني مثلك أسل فردني and lipstick تمرسني بتهذا يرتريم مري أنا كنا مر كسر كوني كم مرين ما يو دير تو سيقتي واقو هبلا يا ريرو لاني مرسن وهذا مرسن ها marka hawl bay harta nagu bilaawday taasi oo waxa ka baxay make up marka narka ciyaalkaaga iyo make up ku soo baxay caruurihii kale ha waxa astir waxa qaldan maxsili iyo adiga oo diiday laakiin sidaa saaray sagalay caruurnimada horta waa natural beauty qof markuu yar yahay intu yar yahay dhan yaraanta qurux ah make up kan laakiin waxa lagu qarinaya daada iyo ayaa lagu qarinay even HKo kala iyo hata makeup ka ina marsadaan ma hasa galay anaga markana loo eego dadka waaweyn aya horta bahal kan loogu tala galay imika waxa ma leedhi dhalinyartayadu inanba maalin aad iga qosliyo xiriir habluhu dar la'aantaba makeup la'aantay ka naciibiyay haye waa run iyagoo lagu yiraahdo qawanaan ku baxa iyo adiyada lagu yiraahdo makeup ku baxa waxay jecel in iyagoo lagu yiraahdo qawanaan ku baxa wallahi waa eegtahay marka waa eegtahay waxa ka dareema sagale bakhayladna yaan leemoodiya marka soo socdo dadka uma sheego soo noqay marka kambeeriga mark aad been u jecelnahay laakiin waxa u hadhay in lala socotiyo somaha oo qayb xagana inoo sameeyo ma sheegayaan kambeen kar waa mark magike waan magasu ma noqday ka maqalna ha marka waa taas ciidaas ma sha Allah qofro ciiduna xamaan ila ne dhamaantiin inta nagaranaysa inta aan nagaran dhamaantiin haasan ugu raan chay kareen hadaan mu aleeko salaam ahmadu nuuh asxaabta ma halayda yaa salaam isan nuuh ciida ciidka dad ismaama hay haye soo chay sadex haye haye عيد كستوي سلامه باتي يا كل سلامسا عيد كل فاميلي جاي سلامسا اور فاميلي فاميلي جاي سيده ودين هي اوكي يا فادر كاجينا سلام سلامسي ابا هينا وانا سلامي ذهب ايان له يا سلامسا ادغنا هبر عيد امه دودن هي ما حد له ده امه دودن هاي سلامتي سلام كات سلامسا فريد انت هب يا سلامسا وي عيد ميد لوتي قروحي نور داكو هيسا يو فيل سليبي يس وبال هدا سلام ددك وا عيد مبارك ده عيد يا سلامسا هوي يا سلامسا سلام يا هبه هباق ايو قولي هبه هباق ايو رانيا عيالك يوردن وارير يو كي قولت كو اكاتي Okay hoy. Noh. Waxa salaaya jweeriya. Haye. Waxaad jweeriya jaliyay. Haye. Ikaa jali ma jirto. Ma jirto. Okay, saas salaanta. Ramaah. Eid Mubarak, dhig Eid walba. Ashaabta dhamaantiin wad ku jirtaan baan filayaa Nimca Maxamed degan ayaa aragtaan ma sha Allah iyadoo maanta waa ciidii dadka waaweyn baa leedo de libiski iyo duruucdi kala chaachaad ka hayn laga baxay bayada laftirkeedu halkan gow kaga soo siisay aad iyo lixaad Nimca bal een anoo qadar TV ga yara fadhiila waa iska TV uun mar hadii live la galay haa een dadka dhamaan halkan naga salaamayaan oo salaamayna heesaha ciidda loo qaado heestada ugu jecelahay bannimaan haya heestada ugu caansan ee dadku ay hadii ka heesta Maxamed Saleem ayay ma ka dooranta ha weeyaan sax chai mix sagalay ee taqada dalla iyo kiba listeb nagu yarahaya taqada uu yara dalla iyo ka dhicin tooyga ugu hooyo heesta Maxamed Saleem ay ma keeno baxaysa waa heesta ugu jecelahay sagalay Isaga kuwa baale
عيد مبارك دمانتي بعد من السلام يا فهم لقيقة أصحاب تيدا أهل كيقة قرابة تيدا دمان أمد مسلمين تا قارهان دمان أمد الصوماليات ملك ستيتشوغان عيد مبارك بلان هاي كل عام وأنتم بخير يا بل سيدي الله عيدة ورك سودة يا إذن كنا ورك سودة يا هاسا عيد هاسا دوكو عشهين هرقيسا نمعه فانكي كمي فريسان نمعه نو يدي وين السوق رن انا فانكي كفرستي نمعه فانكي كمي فريسان ان شاء الله هدا باي اسو حركه ورستاي او هيس عصب او ادي ادي معان او واخ ولبا سوو جيرا اي مخان ارداي داو هدوان كسو قادي دونتا هاد بدو ما سنتين دمان تيمبا عيد مبارك أنا نبغي عيدها واحد نقولش على وحقين قبنا أصحابتي سدان ولا قص ليا أصحابتي بابن وتدي بكب حيوان واحد نقولش على نبغي مركز درك عيد اللي يسوي بنيو إن أنا سوي بسدا توب أما واحد يروح له أو وذا شيء بابا سأل لعبت وقصو ورصدا waxaan iska jeclaa waliba boorsooyinka yar xadkaha dhaadheer ee dhinaca la suudo waxaan jeclaa markaas waxaan sameen jiray boorsooyinkaasan qaadan jiray aad baan u naqal ciidkii kugu badnaay ku soo galay maxaa wallahi in nabay ba xasuusna naqal ciid fi aanan xasuusin suuha ibi suuha ciid hortaan ciid waxay ku dambeysay ciidkii 1991 haye markii dambaysay ku soo galay haye xaqal ciidkii ugu badnaa soo galay shan kun buu anigu xaqal ciidkii ugu badnaa maba xasuustay waayay soo galay laakiin waxaan qiyaama إن شاء الله مقالتي هرقيسة أيان توسوق عيدينا دمانتين بعادي أدبان دي سلامينا أنا قاية عرورتي وأنا قاية وضع عيدينا كل ديوة اسكحيلي دمبيحيلي قاسل سوق ديني مانتا نمعان لفتر كيقوة عسونا وقادة دوحان كوري عسومت بلاراني في دي سي هالكاسون كسوة محانة راضاية دي مادامو هاي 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 سو دكتي انتي سو دكتان كان مانتا لقاتشريه نمعان أنا مقالة أن ساسس كوكسو وريقنا عن عيدة قرح ذيدة وحوال باسي أنا ضدك وصو عرارقنا إنك استو نمعي مكتدك بوين عندي حافظيه لبوغان إيو أول واحد حاسوستا حافظ أقرب قنصحتهين وكو سقال بقل إلي حذن كي سوكين دم بيسي بالي سوصو بوغان شري إما كتدك بوحد مودا إني وحن كوري أي أرحن كي قبينو ساد كوي والله إنا ساد كالقود درايم كعيد عيد ساعتها لقدرة ماكو إيمانو يالباب تقصو قراعي ما تشرت والله وليبها لاني مدكبات سيدر ساسا قراعي سياني كوكوصو كل كل هي نمو قراعي لاني مدكبصو قراعي وكل حق العيد كي صوت الله يلا يبقى هلا قارة صوت ساعت كافو صوت والله بالله مكاد كل إنشاي من كي عيد ويرا ويرا ذي أد ويرا ذي عيال كي يوكو لأون محانا ذي قلي كدن بالله حي وحاس لا أحد يعني عادي قال هيدا كرتون كير لدول دي جنشري أيان آذي آذ أن أنا أقول محل هذا يوحي سيايا أنت حركة حدرك اللي قصة حد جيل ها سيدا وحن كل قفنا كونا هاي استاجي شنو قفنا كار ها شير مير ذا سا وح كفي عنا ويش كل ولا صوت ما كاش أنا بيت سنة من قاصني ها magaalada ana xageeda ku yara jeeday inay raad daawadsiina dadka si wanaagsan hadda magaaladina kulli iska yara daawada anigu qurbo joog baan ahaan jirayo waan jeclaan jir waxa fadhiyaan garanay dhexmara
وتدعوي بيرفسو قلنا الله يلا.